مفتي بلالان هو قمني أبان دولها الكوباد عدا مدى قارن كاسومالنا سرأيه قوت عبد الساق سعيد بلالي وسودال كي سيكوليني تليها عصوبة قيبتا صدحاد القبل كاسناك جنرال مساجع عدلاف يا مدحك لا ياسي بلالان وميقام سرالي لوغو سودو يا عاصمة القبل كاسناك مغالادة عرقابو وعنا دولايت كردين عقل بيدي مغالادة كغور تغي دادويني يكاديد عدوترا بضان وعنا مسؤولين تيه دادكي هالكاسي كسودو ويني يكمد عبر سابقوحين كقبل كي مدحدا يسراكيش كلا دواني عيدا مدى قارن كاح دبانو مدح دقميد وعنا مركي اي وفتي دهال كاسي اي سوق قارينا مدمدو كعان قادر مسؤولين تيه دادكي هالكاسي كسود ويني يي وعنا هالكاسي وچيدا سفر كان يكوي مادين عاصمة دو قبل كالكاسي كغور بيه يي ابان دولها عيدا مدى قارن كاسو مالا سر ريه قوتو عبد الساق سعيد بلالة افكدودة وچيدا سفر كان كتل مامي كورميركي قار كاية عيدا مدى قارن كا وفتي قان هو قايمين ايو هورتو حانو صعونا كورميركي كور عيدا مدى اعادي قاها iyo qodobka labaad oo ah general muuse oo waftigay golaha hoggaamiyaha ila socda oo ah taliya qaybta saddexaad ee loo soo magacaabay gobolka muuse ma aha gobolka kuma cusba wuxuu ahaa raggii dhidibada u taagay aasaaskii ciidamada qaranka ee gobolka sanaag oo baaxadiisu ay leegtahay saddex gobol oo soomaaliland ilaa dhahar ilaa badhan ilaa iyo garada ilaa ceelafweyn intaa dhidibada u taagay ciidamadana waxaan idin kaga dhawaaqayaa Faisal madaxweynuhu isagoo Faisal ku shaqeynayay runtii xaaladii adkayd ee aad ka wada dhawaajiseen ee gobolka soo martay ee dagaalkii ahliga ahaa iyo kii dabada labadaba cadowgaba runtii dhidibada u taagay oo adkaystay hawl adagna ka qabtay lana ilaawi karin Faisal waxqabadka uu halkaa ka qabtay taasoo ahaa fiishankiisu waanu ahayna laakiin waa fiishanka iyagii dee uu ku wada ku shaqeynayay maamul ahaan hadday madaxweyne tahay iyo hadday taliye ciidan tahay baan ku hoggaaminaynay aad baan uga soo baxay waan la shukri calal waajib madaxweynuhu xafladayadii ciidamada qaranka laba sargaal buu biladii xusay laakiin Faisal wuu ku jiraa bilad geesida isagii iyo mahad cambaashe ninka la yiraahdo way ku jiraan taliyaha gobolka Sool iyo isaguba way ku jiraan intaa u dhaafi maayo ragga kale ku jira rag kale badan baa ku jira kaasi ka hadlay taliyihii hore qaybta saddexaad ee gobolka kaashaan sare Faisal Cabdi Bootan iyo waliba taliyaha cusub ee qaybta saddexaad ee gobolka Sanaag General Muuse Jaacadale oo dhaweynayna abaan duulaha ciidanka qaranka iyo taliyaha qaybta cusub sareeyo guuto abaan duulaha ciidanka qaranka Cabdi Rasaaq Saciid Bulaale taliye ku soo dhawoow adigaa waftigaagu gobolka Sanaag degmada Ceeri Gaabo halkan waxa kugu soo dhaweynaya barasaab ku xigeenkii gobolka Sanaag Salaadiintii Uqaashi saraakiisha ciidamada aqoonyahankii dhammaan waxaan kugu soo dhaweynaynaa gacmo furan waxaan rajaynayaa xilkaas hadeer lay soo magacaabay oo mar labaad lay soo magacaabay mar saddexaadba inaad garbaha ila qaban doontaan sidaas darteed aanu guuleysan doono haddaan nahay reer Sanaag nabadgelyadana ka shaqayn doono gees ilaa gees waxaan rajaynayaa kuwiina ka caroodayna inay soo noqon doonaan la isugu iman doono nabadgelyo ilaa garadag ilaa laasqor ayay noqon doonto meel nabadgelyo ah oo dadku isdhex maro oo guul arrintaas ay ku dhamaato waxaan rajaynayaa inaynu nabad aynu ku naaloon doono waxaanu ku shaqaynaynaa da'iraadadii ama fiishkii xukuumadda oo hoggaaminayo Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa hadalladoodii ka mid ahaa sidatan waxaana sidoo kale halkaasii hadalada soo dhaweynaa kasoo jeediyay barasaab ku xigeenka gobolkii xildhibaanka ka san golaha deegaanka madax dhaqameed wax garaad kuwaasoo dhinacooda sabootiyay taliyihii hore qaybta iyo dhinaca kalena soo dhaweeyay taliyaha cusub ee ciidamada qaranka ee qaybta saddexaad ee gobolka Sanaag amaan duulaha ciidanka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland sareeyo guuto Cabdi Rasaaq Saciid Bulaale ayaynu soo dhaweynaynaa iyo taliyaha loo soo bedelay qaybta saddexaad jenaraal Muuse Jaamac waxaan leenahay soo dhawaada gobolkiina waa timaadeen si farxad leh oo muglebaan uu soo dhaweeyayna waxa weeye gobolku gobolkiini waaye madaxdii uma cusba madaxda tan gobolka waa tii weligeedba ka shaqeynaysay kuwaanu soo dhaweynaynana waxaanu leenahay guuleysta kuwaanu sabootaynana waxaanu leenahay waliba Faisal Cabdi Bootan ka mid yahay oo waliba dhamacdii gobolkan ka dhacday ka qaatay guul weyn oo dee waxay ila tahay maanta waa nabdoontahay markay nala buraanleysay jaranka waa soo dhaweynaynaa waxaan u soo dhaweynaynaa si qalbi furan oo kaliyo laaba wuxuu ahaa Muuse ninkii dee halkan ka shaqayn jiray ee qaybtan haysan jiray ninku markuu kaa tagaa la ogaadaa wuxuu yahay
walowgaaday inuu nin wanaagsan ahaa aad baan u soo dhaweynaynaa ku soo dhawow baan leenahay maanta halka waxaan ku soo dhaweynaynaa abbaanduulaha ciidanka qaranka Soomaaliland iyo taliyihii saldhigga saddexaad Sultan Muuse oo waayeelka qaybta oo waayeelka iyagii ahaa halka waxaanu ku sii macsalaamaynaynaa Faisal Cabdi Bootaan taliya Faisal Cabdi Bootaan xilligii ugu xumayd ee gobolka Sanaag soo maro waa taliyihii joogay xilligii ay isku huguntay Tiicerfuin xilligii ay dar weyne iyo meel walba ka dhacday xilligii jabhadii caare iyo aynu barnaamijka xagna nabadda lagu eegayey xagna wanaagga lagu eegayey soo dhawow waxaanu soo dhaweynaynaa jalanka waa soo dhaweynaynaa waa soo dhaw qalbi furan baanu ku soo dhaweynaynaa aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa jalanka ku soo dhawow gobolkaagii iyo dadkii iyo dalkii aad iyo aad baanu qalbi furan idinku soo dhaweynaynaa in baan ka codsanayaa dowladda Soomaaliland ninkaas la'aantii caare meesha kamaanu soo saari kareen nabad iyo wanaag iyo sharaf ayuu ku soo baxay iyo sasabasho waxaan leenahay ninkaas ha la siiyo jalan magaalada horena u ahaa iminkana aanu aad u soo dhaweynayno waxaan halka ku sii sagootaynaa sida hore looga dhawaajiyey weynaynaa janaar muuse waxaanu sagootinaynaa gaashaanla sare Faisal Cabdi Bootaan oo ah runtii haliyey waxaana leeyahay waxyaabaha uu ka qabtay wada gobolka Faisal Cabdi Bootaan insha allah waxaanu rajaynaynaa muusena inuu sidaa si leeg wax uga qaban Ali Adan Daahir telefishanka caalamiga ah oo cable tv magaalada Ciirgaabo.